الرحمن الرحيم maanta waxaan joognaa magaalada dhinacda qoryo weyn waa deegaan hodan halkaa waxaa arkaysaa laashashkii iyo badii oo issaaran halkaa waa ceelkii xoolihii baa kacay geeli geelu waa nimcooyinka ilaahay la siiyey oo waxa weeye qur-aanka ilaahay ku sheegay weelal qur-aanka ilaahay subxaana watacaala qeybihiisa ku xusay geelaasay soomaalida ku nooshahay waa safiinatu sulaana mar waa gaadi iyo kaa doonaya shidaalkaa doonaya inay ka jawaabayso mar caanihiisaa la cunaya mar cadiisaa la cunaya mar gashigaa lagu bixiya mar makaa waa nimco ilaahay siiyey halkan waxaa arkaysaa doonyihii oo ku shaaximan oo kalluunkii iyo libaaxii iyo adduunkii sanadka sanad barwaaqay ahay deegaankan waa deegaan xooldhaqatayna waana deegaan kalluumaysata abadii iyo isku daray maasha allah sanadka waxa weye waa sanad barwaaqo magaaladu halkaasay ahayd bacaad baa dhibaatadaas ku ah bacaadkaas marar badan hore waa looga shaqeeyey in laga furo haatanna maxay u baahan tahay ugu badan waa bacaadka dadku isku dhistay oo dhir lagu beero si bacaadkaas bacaadku soomaaliya oo dhan buu dhibaato ku hayn jiray bacaad celinta shanaangood haddana waxaa uraysaa in shaqmadu ka mid a xoolaabismillaahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu magaca axmed xilmi baa layidhaahdaa oo ku nool magaalada qoryo xoolo dhaqatada ah oo odayaasha ka mid ah baan ahay sidaa dabadeed idiin sheegay markaasi waa jiraa annagu waxaanu cabashadeena ilaahay waa u cabannaa bini aadamkana waanu tusnaa wixii haatana ah tabar iyo awoodu weyno cabashada ilaahay baa iska leh cid wax qabataa ilaahay xaggiisa haddii bini aadamku waa loo soo diri karaa laakiin in daweyd annagu waxaanu ka cabanaynay iyadoo meeshii dir lahayn oo ay iska saxara tahay oo bacaad uu ku galay magaalada dadki ku galay dadkii barakaceen barkado aan biyo lahayn oo biyuhu markay ka dhammaadaan aan booyada laba lagu shubo dhibtaas ay ka haysato xooluhu ay soo geli waayaan bacaadka oo dhulkii oo mataqaanaa neefka haddii jiidaashadoo daalo uu bacaadka mari waado markii la geeyo meel fogna la geeyo biyo wax lagu geeyo oo shidaal iyo lacag aanan hayn laakiin ilaahay waxaan uga mahad celinaynaa sanadkan sanad barwaaqaa weeye xooluhu waa ladan yihiin haatana waa biyahay cadahayaan waa kuwaas waa soo aroori karaan oo maantay waafaxay meel kastoo aad jirtaan dadka soomaaliyeed dadka iyagaa wax u qabta dadkooda iyagaa wax ka qabta in haanta bacaadkaas hadda qoonqoota oo qabatay ama dhir ku tanaashay ama durtay midna ma jirto waxaan idin leenahay dhowr sanaa duubis iyo socod aan ugu wadaa waxqabadku haji marka maxay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu